deganaasho aan macnaha maxaa lahaay waqti leh oo xadidan ayaa lagu siinayaa, kadibna deganaashihii kale oo dhalashada iyo wax ku gaarleed ayaa lagu siinayaa. Waa sida walaalkaanu ka dhigaayo fiiriya. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابتي قالقة كو خري يوتيوب شانل كي فيسبوك كي قفل بفيديو غان غار دمانتين كل غريد الكم لا لي قالقة جعلهايو وحان ايدين كو سو دوينا اي اس ام راغا دال يوتيوب شانل دال فيسبوك وجين تا اصحابي لي سو دوي اصحابتا نو خصب اي كو خصب يوتيوب شانل كي فيسبوك جين مقالدين يولي برامجيدنا ولا شيدا مولالكي سومااليد تا مر كو غوري سدر فيديوز كي مقالد يولي برامجيدا وحان كان عسنا شانل كي سو سبسكرايب غريدو سو كان بيل كفرت سو دو سوت فيديوز كدان بيان سو دغ دون ان شاء الله ديرادمو سيدا سيلميد ولا لي وحان كان عسنا فيديو سي سي شارك رسالة كرسان كم انت نيرب تنضدي يسا محتلا متسالة حتى سؤال هذه قبطان ان شاء الله دير ادمو وحن صدقي دون عينك جواب سؤالي النبي دين الكريم صحابتي دقالك هو ان رنتي ما انت فيديو يعني انو هيا فيديو اذين هيا انو حويا ان رنتي فيديو ضد اي سؤال ايقا سوي ديين ان واضر اكتين عمرنا كم انت سكا في كندا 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 محاكو سهل ويسمع حقا قصد كندا محاكو يسمع حقا لعي كندا محالا عي محالا عي محالا اوكي ان كندا عني هرت كل رنت هدا ينشا مس انفرميشن كوا نعبا مس انفرميشن محاو جيدا علشان وح قلدن ننقف وشا كندا ما ننتي واكسا ميكرا ويران لبا تم برنامج واكسا ميكرا لكن هدنا ان هد معناه محالا دادك وحان جرين او سو كد بسوحا كفيا عن ان هدك وحا ير ومعناه محالا هاي ان سحظة هنا او سو كد بس ان سوشيال ميديا waa looga dhimanaya calaashaan ان فيديوز كان ayagu ku jira hadii ilaah subhanahu wa ta'ala ان la qadaro waxa fiican halka wax sax ah inaad uga tagto calaashaan social media inaad wax qaldan oo macnaheedu waxa lahay ان information qaldan aad uga tagto waa laga fiicaya okay marka dad waxa jira dad badan oo barnaamij gooniya oo wiil Soomaaliyeed ka hadla ay igu soo taageerinayaa jiray ama iga soo weydiinaya su'aal barnaamijka maxaa wad luweysi barnaamijka maxaa wad luweysi barnaamijkaas waa barnaamij cusub oo ay Canada bilaawday oo macnaheedu waxa lahay ان dad ay ku doonayaan 9000 oo qof ah 9000 oo qof ay ku doonayaan inay macnaheedu waxa lahay ay soo abuuray kareya ان barnaamijkaas marka waa laba barnaamij laba nooc waaye midna waxa la yiraahdaa French speaking people oo goonu yahay dadka French ay ku hadla ayu goonu yahay dadna macnaheedu waxa lahay dadka English iyo luqada kale ku hadla marka dadka French ay ku hadla limit male calaashaan meesha uu 9000 ku yahay ان قيبت انجلش كو 9000 قيبت كاننا ليميت ملها برنامج كان وعلشان waxa weeyaan french iyo english oo qaybsan waa laba qaybood ay u qaybsan yahay en laakiin anigu waxaan rabaa maanta inaan barnaamijkaas qaybta inaan ka taabto inaan rabo ay tahay waxa waa en waxa li soo diray wiil ka hadlaya marka insha Allah hadii laa inkasta oo runtii anigu ma jecelin aan qof en macnaa maxallay videos ka hadlo laakiin haddana barnaamijka rabaa horti inaan marka hore educate kareey oo aan idin tuso een barnaamijku waxa uu yahay inta aad adigu soo weydiin maalin walba oo aad WhatsApp-ka iyo Facebook-ka soo weydiin waxaan rabaa inaan barnaamijku tuso kadibna ama aad ka tagto ama aad sida adigu misinformation ku sii qaadato oo information qaldan ama aad u sii qaadato ama adigu een hadalka ama qaybta saxda aad ka qaadato Canada waxay raadinaysaa dad hadda waayo taraafalada adduunka oo dhan iska xirtay India dadka ugu badan ee ugu imaan jiray iyo Pakistan een waa laga baangareeyay Canada oo Canada ma imaan karaan there is no way I Canada could take karta adoo hindiya iyo pakistan ka timid marka waxa jira marka yar ka soo hadlo somaliya jira barnaamijkaas aan leeyahay 9000 qaybta englishka frenchigana limit male marka barnaamijkan rabaa inaan idin baro on it okay marka horta yarka ka hadlaya ayaan idin tusi doonaa insha Allah hadii lahayd ma sax ama sawa qalad in barnaamijka sidoo uu hadlayo en kadibna insha Allah hadii la barnaamijka ayaan si live idin tusi doonaa isla socodon wanaagsan insha Allah okay saxaabta qaaliga en horta yarkii aan ka hadlayo oo video ka soo hadlo dadku ugu soo taagareenayaan waa kan aan isla aragno horta waxa uu ka sheegay barnaamijka hadda Englishka ayuu ka hadlayaa علشان marka hadda wuxuu ka dhigayaa barnaamijku in barnaamij wadanka lagu iman karo uu yahay barnaamijku waa ku tusi doonaa waxa uu yahay linkiga hoos aan idin soo dhigi doonaa sidoo kale insha Allah hadii la hadmo laakiin hadda sida arkaysan wuxuu leeyahay barnaamijka marka wadankan lagu imaanayo wadankan dadka imaanaya marka wadankan imaanayso calaashaan in barnaamijkaas uu ka hadlayaa haddana wuxuu ka dhigayaa in wadanka Canada lagu iman karo level 4 waxa weeye level 9
ayaa ugu sareeya. Marka level 4 wixii ka hooseeya waa wax yar weeye, level 3 baa ka hooseeya. Level 4 waxa weeye waa basic English language weeye, qofka wax soo bartay level 4 uu fahmaya. Marka runtii dadka soo weydiiyey commentiga igu soo weydiiyey level 4 waa saas weeye, ILS-ku waa taas weeye. Marka dad badan ayaa linkiga soo weydiiyey, linkiga waxa la weydiinayo waxa waa marka linkiga la soo weydiiyey waxa waa linkiga barnaamijka aan ka hadlayno. Waa barnaamijka waxaa la yiraahdaa TR to BR la yiraahdaa. TR to BR waxaa loo jeedaa temporary resident to permanent resident, calashan waa imaanaysaa isagu sidoo ka dhigaya waaye barnaamijka ka dhigaysa, waad imaanaysaa waddankaad imaanaysaa, temporary lagu siinayaa ama waxaa lagu siinayaa macnaha maxaa laha barnaamij deganaasho aan macnaha maxaa lahay waqti leh oo xadidan ayaa lagu siinayaa, kadibna deganaashihii kale oo dhalashada iyo wax ku gaarleed ayaa lagu siinayaa. Waa sida walaalka aanu ka dhigaayo fiiriya. Dowladda weli may soo saarin barnaamijka, bay soo bandhigtay oo news ay ku sheegtay barnaamijkuna waxa weeye barnaamijkaas 900,000. Marka dowladdu waxay ugu talagashay bishan shanaad lixdeeda inay soo saarto oo la buuxbuuxiyo qofkii shuruudaha haysta ayuu baa buuxbuuxin karaa. Haddaad kalena joogtid oo temporary ahaan joogtid ama dalxiis ku timid oo ama ka shaqaysay si temporary ahaan, iyo haddii aad ardi tahay oo halkan wax ka baranayay, iyo haddii aad tahay qof dibadda kasoo buuxbuuxsanayaba intuu hadalkaasi la fiiriya. Haddii aad tahay calashaan macnaha maxaa lahay qof Canada sii joogay oo arday wax ka baranayay ama macnaha maxaa lahay calashaan siduu leeyahay waa mugta dadku sida sababta ay barnaamij kasoo hadal ay leeyihiinaan rabaa inaan idiin sheego. Dadka anagu aan la hadalno aniga iyo asaga iyo dhalinyarada kaloo fiisayaasha ka hadashaba waxaa waaya dad Afrika jooga ama meel kale joogo ama macnaha maxaa lahay Aasiya jooga ama Yurub jooga, soo maaha. Marka isagu hadda wuxuu ka dhigay barnaamijku inuu yahay barnaamij caam ah oo macnaha maxaa lahay meel walbo aad joogto ama gudaha joog ama macnaha maxaa lahay Afrika joog ama meel kasta jooge aad soo apply garaysan karto, soo buuxsan karto, waddanka Kenada ku imaan karto adoo banaanka joogtid. Barnaamijkaaneyto maahan barnaamij loogu talagalay qof Kenada banaankiisa jooga, looguma talagelin. Waxaan ku siinayaa caddeyn ayaan ku tusayaa. Kan aan ujeedo waxa waa websaytkii dowladda Kenada, websaytkooda main websaytkooda waa waxaa la yihahdaa canada.ca ayaa la yihahdaa. Ha ku wareerin marka haddaad Afrika joogto, haddaad Yurub joogto, haddaad meelo kale joogto, haddaad Asia joogto, ama arday ahaaw ama waxaad rabta ahaaw Canada banaankeeda haddii aad joogto, please barnaamijkan ha ku wareerin. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay Canada ayaa dad la-aan waxaysaa, waxay raadinayaan dad u shaqeeya, dad caafimaad ka shaqeeya, dad macnaha maxaa lahay dhaqaalihii waddan ka qayb qaato oo hadda la furfurayo, adduunyadii kalena inay dad ka keenaan hadda ma rabaan. Marka waxay ka faa'iideysanayaan dadkii dhalashooyinka ama deganaashuhu ka dhacayay ee waddanka gudihiisa jooga ayay ka faa'iideysanayaan. Waxay ka faa'iideysanayaan dadkii asylumka waddanka kusoo galay oo tahriibka kusoo galay oo macnaha maxaa lahay u baahan in la siiyo deganaasho, la siiyo, dadkaas ayay ka faa'iideysanayaan. 90,000-ka aad u jeedid dadka French speakers-ka waa dad gudaha uun jooga. Anaa idin tusaaya marka, waxaa laga yaabaa inaad ku qancino tiraahdo sidee macquul maaha. Okay, websaytka dowladda Canada sidaan ayuu u samaysan yahay. Aan xogo idiin soo weyneeyo, waxaan rajeynaa barnaamijkan inaan qof kale su-aaliga soo weydii doonin, waayo aniga misinformation in dadkan masaakiinta ah oo ayaguba nolol raadiska inaan siro ma rabo. Marka insha allah haddii laadmo kanaan ku dhufanaynaa, marka immigration and citizenship ku dhufso, waa meeshaas websaytku qaybo badan ayuu leeyahay, laakiin hadda qaybs ayaan ku dhufsanaynaa. Kadib hoos soo aad, kadib wuxuu ku siinayaa immigrate meel ahayd. Haddaad xusatid websaytka markaan aadi jirnay, immigratekaas kusii dhufo. Immigrate markaa kusii dhufsatid, hoos sii raac, haddana barnaamijyadii lagu immigrate gareynayo ama waddanka Canada lagu imaanayo ku tusaaya. Waxaa ugu horreeya express entry, family sponsorship, provincial nominee. Barnaamijyadan oo dhan waa ka hadalnay, waxay ku jiraan channelkayga ayay ku jiraan, waa raadi kartaa. Quebec selected skilled workers asaga ruuxiisa waa ka hadlay. Atlantic immigration pilot waa ka hadlay. Caregiveriska waa ka hadlay. Self-employedka waa ka hadlay. Rural and north immigration pilotka waan ka hadlay. Agri pilotkaas kama aana hadlin, laakiin insha allah haddii raadmo waan ka hadli doonaa. Healthcare workers permanent residence pathwaygaas kama aana hadlin, laakiin barnaamijka aan maanta ka hadlayno ama hadda hadalkiisu taagan yahay waa kan, waxaa la yiraahdaa permanent resident to temporary resident aan dhahay to permanent resident.
ayaa layiraahda. Kadib barnaamijyada horta waaba kuwaa soo majeed refugiga ugu dambeeya, refugiga xitaa waan ka hadla, lakin insha allah refugiga Canada sida u shaqeeyo mar kale waan ka hadli doonaa insha allah hadii loo baahdo. Okay, marka barnaamijkan waxaa la yidhahda temporary resident to permanent resident, deganaasho xadidan ku gaar deganaasho joogta ah. Okay, aan ku dhufano marka barnaamijku eligibility uu leeyahay, shuruudo ayuu leeyahay, waxa dhan ayaan tusaaya. Okay, marka waxaad ku wareerin meeshaan imaa who can apply, yaa apply garaysan kara barnaamijka, yaa apply garaysan kara, yaa macnaha maxaa leh barnaamijkan ka faa'iidaysan kara, ku dhufo who can apply. Kadib intii ma who can apply asaa ku tusaayaba who can apply. Okay, who can apply markaad tiraahdo how to apply, who can apply aad weli joogtaa, inta ku dhufo. Kadib in Canada maxaad aragtaa French speaker, health care, macnaha maxaa lahay French speaker, waxaan odhan in Canada, in Canada, in Canada, soo ma jeedid? Okay, you are not in Canada, you are not in Canada, option ba ma lihidba, you are not in Canada, you are not in Canada. Marka waan ka noqonaynaa, aan fiirin horta hal mar aan ka noqonayaa. Okay, who can apply about the program, how to apply about the program, hadda waa kana about the program. Eligibility tool meeshaay ku qoran tahay Soomaalida. Eligibility waxaa la yiraahdaa barnaamij walba oo aad apply gareyso ama aad fiiriso qofka waxaa tiraa eligibility-ga tus barnaamijkaas qofka ka hadlaayo. Barnaamijkaas qofka ka hadlaayo eligibility-ga uu tus dhe. Eligibility waxaa la yiraahdaa qofka ay tahay in macnaha maxaa lahay uu ka faa'iideysto barnaamijkan, yaa ka faa'iideysan kara. Okay, eligibility toolkan ku dhufanaynaa marka eligibility toolka markaa ku dhufata hoos u soo bax. Okay, eligibility muxuu leeyahay marka for limited time we are offering pathway for temporary residents to become permanent residents of Canada. It's for certain temporary residents, okay, who currently working in Canada and their families. Okay, waxa waaye wuxuu specific u yahay, specific wuxuu u yahay oo goonu yahay dadka temporary residence ka haysta oo Canada hadda ka shaqeynaya. Who are, ina wareerta lama rabo mugta, who are currently working in Canada and their families. Haddii familkaagi adigu aad Canada hadda ka shaqeynaysiin oo aad Canada joogta ama aad Canada wax ka baratay, barnaamijkan waa barnaamijkaaga. Okay, su'aalaha soo socda eligibility ka jawaab. Maxaa la weydiiyey horta, are you currently in Canada, hadda ma Canada joogtaa? Waa wax iska cad mugta, wax macnaha maxaa lahay dadku ku sirmaanba mahanba, bal aan noo dhaho waxay soo baxaan arkay Canada hadda ma joogo, waxaan joogaa Kenya, waxaan rabaa inaan apply gareysta, no. Okay, maxuu dhahay marka based on your answers you don't meet the requirements to apply for the temporary residence to permanent residence pathway at this time. Shaqadaada maahana kani, hadda macnaha barnaamijkan aad u jeedaahay ma apply gareysa kartid, waayo nooyaa tiri Canada ma joogtid, haddaada Canada jooginna ma soo apply gareysa kartid. Marka horta midda koowaad waxaan macnaha maxaa lahay dhalinyarada barnaamijyada ka hadasha u sheegayaa ma ahan dadkeena Soomaaliyeed oo macnaha maxaa la raldoonka ah inaan calashaan wax kasta aan uga dhigno wax big deal oo weyn. Marka waa inaan iska ilaalinaa, waa inaan calashaan dhalinyarada aanan qaldin oo aan u sheegnaa waxa nagu xiran waa dhalinyaro, dhalinyaraduna inay isfahantaan rabaa. Marka wixii dhalinyarada u dana, wixii mustaqbal iyo nolol ka heli karaan, waa inaad calashaan u sheegtaa oo tiraahdaa dhalinyaro meeshaan ayay maanta ka shidan tahay, meeshaan ayay ka jaban tahay, meeshaan ayaa fursad laga heli karaa, sidaan ayaad si legal ah waddankan ugu imaan kartaa, waa inaad tiraahdaa. Laakiin inaad wax weyn uga dhigtaahi wax qalada waa. Okay, noo markaan iri based on your, marka loo fiiriyo jawaabtaada barnaamijkaanayto adiga fit kugu maaha ama barnaamijka adigu ma ka faa'iideysan kartid ayaa la yiri, waayo Canada banaankeeda joogtaa. Haddaan yes iraana maxaa soo baxaya, do you have valid work permit, work permit ma haysataa, shati shaqo Canada ma ka haysataa ayaa la yiri. Haddaan noo iraa ka war based on your, xitaa haddaadan shati shaqo haysan xitaa ma apply gareyn kartid, waa inaad shati shaqo dowladda Canada ka haysataa. Okay, haddaan yes iraa kadib su'aal kale uu sii weydiinaa, fiiriyaa su'aal kale uu sii weydiinaa. Haddaan yes iraa shati shaqaan haysataa, Canada ma joogtaa, ma joogi barnaamijkan adigu maleyd, Canada ma joogtaa, ha shati shaqo ma haysataa, shati shaqo ma haysto barnaamijkan adigu maleyd, ha shati shaqo waa haystaa, yes. Haddana su'aal kale la isii weydiiyey, hadda ma shaqaysaa ayaa la yiri.
الفيريا وحيابها عاد با انت ان اسكو غات موت ان حدا ما شقيسا ما يهدا الى هذا ما حيسو بحدون او كندا هذا على شرط شقيس كندا ما كشقيسا هذا ما يا هاي بيست اون ذا انسرز وين احتا شقيسو بلام شروديس مع كمدا وين كندا جوجتو وين معناها محلها اي ان شرط شقيسا دولد وراق شقاكو سيدي وان اد معناها محل حد شقينيس وكندا حد وقت حاضر كان على شقيق مع كولجست اوكي ان سؤالك اللي سي وي دي Do you plan to live outside Quebec? Quebec معناها محل بنانك إذا تكون ولا تمرتع أما قبل هذا كلام Quebec هي مرتع. هذا إذا yes. Do you have at least 1 year of experience? Or in Canada هي yeah? in Canada experience مكيف ستع. هذا إذا Quebec no Quebec إذا نكون ولا ضايع ربع هذا ترى based on the answers and معناها محل وحال ليه هاي برامج كان qualify umatid ama macnaa maxaa la fit kumatid okay quebec waxa loo jeedaa calaashan een barnaamijka waa barnaamijki aan french nan is french speakers ka dadka aan french speakers ka ahayn marka ku french speakers ka limit male wada bla gareysa karta een hadii aad joogto canada hadii aad joogto barnaamijkan waa ka faa'iideysan karta laakiin hadii aad canada waliba si fudud aad u faa'iideysan karta hadda hadda canada joogtid oo calaashan quxootiyo kala ku tahay أما معناها محل شط الشقة أنت الوسيل ويسكسي شقة صو إن كيس كأي أنا جوانا كجاري ناو كله لكن هذا الشق شط الشقة كندا كيسا لأن يرى يان اللي يوريرين برامج كان أدين كمل هذين أفريقيا شقة كملة آسيا شقة كملة يوروب شقة كملة كندا أوكي واي فانت أنا يانو مرينا يا خير بني إني دافعي لأن يرى يسدو كله لأن يرى ذاك هذا الشيء يانا يوريرين لأن يرى ذا وحفة إذا أوله أنا صوب بندقنا برامج كان مر هرا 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 يانا أوكي لكن قرالة ده مر كان أركين كندا بس أي تاي ولا لابد ويعني لأن يرى ذي وحنا قف كندا جوجو هدية كندا جوج تيد وهذا بعهم تاي يعني مكريشك كندا بالهوس كساق مجرى وملينا مركا وحي وحيران وادد افريكا جوغو سومالي جوغو جيبوتي جوغو توبي جوغو كينيا جوغو يوغاندا جوغو مركا اي تركي جوغو مركا سبب ان اوغو شيغو برنامج كندا غودهيدا ان وخا وا خلط خير بان ان داف اصحابي ان ان شاء الله دي لهدمو ان وحان دينا جينا ان البرنامج هذا كفايديستان اني لغا فايديستايت هاي خير بان ان داف السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.